ciidan ka daraa uu istamaamul goboleedka galmudug oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen 10 qof oo lagu eedeeyay la shaqeynta kooxda al shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen inta u dhaxeysa amaara iyo deegaan lagu magacaabo xilabi oo ku taala koonfurta gobolka mudug saraakiisha horbuudaysa howlgalkaasi waxay sheegeen in ay ka warheleen shakhsiyaadkan oo doonaya inay u gudbaan dhinaca deegaanka amaara oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda al shabaab waxaana la sheegay in gacanta lagu qabtay iyaga iyo gaadiidkii ay wateen saraakiishu waxay sheegeen in raggan ay u soo gudbiyeen dhinacaasi magaalada dhuusamareeb si baaritaan dhab ah loogu sameeyo waxaan baaris dhab ah ku sameynaynaa shakhsiyaadkan aan gacanta ku hayno oo u badan rag ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada daraawiishta galmudug oo howlgalkan horboodayay sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay sidan oo kale ay qabteen laba gaari oo mid ka mida uu yahay homey kaasoo la sheegay in ay hub iyo tisiilaad kaleba u wadeen al-shabaabka ku sugan deegaanka bacaadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka mudug sida xogu tilmaamayaan ciidanka daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa feejignaan dheeraada galay tan iyo markii al-shabaab ay dib u qabsadeen deegaanada caad camaare iyo bacaadweyn halkaasoo la aaminsan yahay in ay weerarada ka fulin doonaan siday xogu sheegayaan sidoo kale saraakiisha ayaa lagu amray inay feejignaan dheeraada galaan isla markaana baaritaan dhabba ay ku sameeyaan shakhsiyaadka u kala safraya deegaanada ay maamulaan al-shabaab iyo kuwa galmudug abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada